kulanka oo looga hadlayay arrimaha la xiriira sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa galmudugga kuxigeenka xeeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka gaashaan la dhexe cabdulaahi maxamed muuse kayse ayaana ugu horeyn kulanka ka hadlay waxa uuna ka warbixiyey ujeedka kulanka dhammaan waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha amniga ee gobolka galmudug in laga hortago falalka amni xumida ah ee ka jira gobolka oo ay wadaan shakhsiyaad la yaqaano oo ay ku jiraan ganacsato iyo kooxo kale oo gacan siidaya ururada argagixisada ah ee ku sugan qayb ka tirsan gobolka galmudug maamulka galmudug waxaan ka digaynaa in kooxahaasi oo caadaystay inay gacan siiyaan kooxda argagixisada ee nabadiidka ee Al-Shabaab gacan dhinac ganacsi iyo dhinac isgaarsiineed iyo dhinac gaadiidba u fidiya in tilaabo sharci laga qaado lana horgeeyo maxkamadaha awoodda u leh qaadista dacwadooda taliyaha qaybta booliska gobolka mudug ee galmudug gaashaan la sare maxamed nuur cali iyo taliyaha ciidanka danab qaybtooda galmudug gaashaan le muqtar cabdi aadan ayaa iyaguna sheegay in tallaabooyin culus laga qaadi doono cid kasta oo loo aqoonsado inay xiriir la leedahay maleeshiyada argagixisada al-shabaab waxaan qaadanaynaa amarkaas iyo qodobadaas waxaanan horgeyn doonaa cid allaale ciddii falkaa ku dhaqaaqday inaan sharciga horgeyno waxaan halkan anigu digniin gaara uga dirayaa hay-adaha shirkadaha dhammaan cid kasta oo shaqaala qoranaysa inay la xiriiraan ciidamada amniga si loo ogaado qofka ay qoranayaan waxa uu yahay asalkiisi ama uu ka shaqaynayo in dadka reer galmudug ama dadka soomaaliyeed ee shacbiyadda ah nimankan argagixisada la gacanta siiya in xeer ilaalintu go'aanka ay ka gaartay aan fulino waxaan ballan qaadaynaa dabagelaynaa fulinaynaa nimanka cadowga gacanta siiya ama biyo ha siiyaano ama caan ha siiyaano ama gaadiid ha siiyaano ama tala ha siiyaano ama hub ha siiyaano ninkii inta gaalkacyo ka taga xarar dheera tagaahu inuu ka mid yahay shabaab taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdicasiis Cabdullaahi Cabdi Xogolof Qooje ayaa ugu dambeyn ka hadlay qorshayaasha ciidanka amniga uga degsan cid kasta oo gacan ku siisa kooxdaasi falalkooda guracana waxaan rabaa inaan iftiimiyo halkan laba bilood ka hor dilal baa ka dhacay dilalkaas saraakiil baa lagu dilay saraakiisha la dilay waxaan aaminsanahay dadkii dilay dadkii hadda u tagay xarar dheere shirka u tegay inay doonteen saraakiishii ay la dilay brimiyadoodii ay ka shaqeeyeen inay soo dhaweeyaan ka wax dilahaya inay baabuur siiyaan inay taageeraan marka macnaheedu waxa weeye dadka meeshaa tegay ee u tegay inay shabaab iyo argagixiso ay la soo heshiiyaan ay inay tahay falalkii dhacay inay iyagu la kulahaayeen waxaan halkan ka cadaynaynaa haddii lahayd maantay oo taariikhda saraakiishu wada sheegto ah 19-kii bishii 9-aad oo maalin khamiisa laga bilaabo maantay cidda falalkaas oo dhanka lagu lahayd in ciidamadu ka hawlgali doonaan Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalkacyo